waxaan doonayay inaan fiidiyogan kugula wadaago sideedaba guud ahaan casharro aynu nolosha ka baranayno waxaana shaki ku jirin qof kastoo ina ka mid yihiin maalin kastoo u timaado cashar baa ugu jira inta ka faa'iidaysata oo wax ka qaadata qalbigeedana ay wax ku reebto ayaa si aad u yar guud ahaan markaad nolosha fiirisid qodobka ugu horeeya ee mudan in uusan qofku ka fakerin naxariisna u haynin waa albaabada qaarkood iska xir oo micnaheedu uu yahay dadka qaarkood noloshaada ka goob dadka dib u dhaca kugu ah dadka sababta u ah inaadan meelna gaarin noloshaada ka fogee taasu micnaheedu ma aha inaad kibir iyo isla weyni darteed u samaynaysid laakiin albaabadaa kugu furani marna meelna kuma gaarsiinayaan waxay sabab kuugu yihiin inaad danahaaga adduunkoo dhan ka dib dhacdid weligaana aadan meelna gaarin waxyaabaha kale noloshu ina baraysa waxaa ka mid ah ha ku khasaarin hadalkaaga qof mudan aamuskaaga oo dadka qaarkood hadal haddaad la gashid ama dood ay idin dhex marto weligaa meelna gaari maysid oo micnaheedu uu yahay wax natiija oo ka dhalanaya hadalkiinna ma jiro kumana heshiinaysaan dagaalkaasuna dhammaan mayo waxaad noqonaysaan laba doqon oo ishaysatoon maanta dhan kala foqayn sidaa darteed bay mudan yihiin inaad ka aamustid aamuskuna waa jawaabta ugu culus oo qofkaasaad siin kartid ogowna adduunyada dadka qaarkood waxay tusaale nool u yihiin inta kale caqliga leh ee fakaraysa si aysan ugu dhicin waxyaabaha mudan in laga leexdo ha sugin marnaba noloshu inay kuu qaboobaato imtixaanaad iyo caqabado fara badan ayay kaala hor imaanaysaa mid kulul iyo mid kharaar ayay harka labadiisa gelin midba markuu dhiibaysaa naftaada si dhammaystiran qofna ha u siinin kaasoo in yar qalbigaaga ku beeray naftaadu way ka qaalisan tahay inaad qof bini'aadama gacanta u gelisid oo markaa siduu rabo uu ka yeelo bini'aadamka sidiisaba looma sheego qorshayaashaada loogamana sheekeeyo dareenkaaga looma sheego waxa qalbigaaga ku duugan looma sheego waxa aad damacsan tahay berri markay iyagu kooda kaa qarsadaan yuu qof bini'aadamihii in yar oo noloshiisa ka mid oo kula wadaagay kaaga iibsan noloshaada oo dhammaystiran inkastoo habeenku dheeraadaba waa berigu waa kii yimaada waxaan shaki ku jirin si kastood u dadaalaysid ama aad u shaqaynaysid wax ku dura oo hoos kuu dhiga oo ku liida oo kugu qosla oo kula yaaba oo isku daya inay kaa reebaan waxa aad doonaysid inaad gaartid waaye maysid adduunyadan taasuna waa caqabadaha quruxda badan ee noloshu ay leedahay waxaan doonayaa si adiga inaan kuu sheego kulana wadaago run kharaar oo naftaadu aysan marna jeclaysanayn dadku waxay ku haystaan iyo waxay kaa malaysanayaan ma aha shaqa adiga kuu taalla shaqada kuu taalla inaad ku mashquushid wakhtigaagana inaad gelisid mudani waa inaad mustaqbalka noloshaada meel ka soo bixisid waa inaad qof karti leh noqotin oo aadan waxay dadku kaa malaysanayaan naftaada ka dhigin inay tahay oo kale qof baa wuxuu kuu haystaa inaad qof maangaabo wax magaradaa tahay haddaad saa isu aragtid ogow qofkaas wixii uu doonayay baad u rumaysay xaasidiintu ma daalaan mana xanaaqaan kamana gaabiyaan hadaf kasta oo ay leeyihiin oo ku wajahan siday dadka himmadooda hoos uga soo dhigi lahaayeen waxay u nool yihiin oo u soo kacaan habeenkiina ku seexdaan waa sidii qof nolosha uga ridi lahaayeen sidaa darteed ha u oggolaanin fakarrada ay maangaabiyadu maskaxdooda ka soo bacrimiyeen inay mustaqbalkaaga baabi'iso adduunyadani ma dhibla'a umana dhib la'ayn awowayaalkeen dhibaatada maanta ina haysata aad bay uga yartahay marka loo barbardhigo awowayaalkeen dhibkay soo mareen baahiday soo mareen kabala'aantay soo mareen dharla'aantii haysay cabsida iyo walwalka qabowgiiyo baadiyahay ku noolaayeen innagu maanta wax walba waynu haysannaa waynuna cabanaynaa waxaan doonayaa inaan kula wadaago oon ku idhaahdo dhoolla caddee dhibka adduunka yaalloo dhan adiga laguma dhiibine waxaadna naftaada mar walba xusuusisaa booska aad nolosha maanta ka joogtid iyo waxa aad haysatid ogow dad baa hadday awood u helayaan inay kaa qaadan karaan hub intay soo qaataan barqacad kaa qaadan lahaa haddaad maanta caafimaad qabtid kuwo fara badan baa bukoo cisbitaallada yaalla haddaad socon kartid kuwaanba luga lahayn haddaad wax arki kartid kuwaan indhahaysan haddaad wax maqli kartidna kuwaan dhaga qabin haddaad nooshu hoos socotidna kuwaanba qorraxdaba arkin oo qabuuraha ku jiro dhulka ka hooseeya waxaad ku dadaashaa maalmahan yare adduunyadeed nooshahayd haysatid
inaadan qof bini aadama dartii isu beddelin si uu kuu jeclaado. naftaada kalsooni buuxda ku qab, jeclow sida ay tahay. waxaad ogaataa dadka saxda ah noloshaada waxay ku soo jiitami karaan markaad adigu wax dhaba tahay. laakiin haddaad wax iska keenkeenaysid oo waxaadan ahaynaad mar walba dadka u muujinaysid, ogow waxa kuu soo jiitamaya waa dadka beenaalayaasha ah. soomaalidu waxay tidhaahdaa shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. haddaad adigu qof beenaala ah tahay, waxa aad soo bandhigaysidna ay been tahay, runtaaduna ay adiga kaa dambayso, waxa kaa soo horreeya oo dadku ay arkaanna ay been tahay, shaki ma lahan dadka maangaabka aan waxba fahmaynin oo beentu ay soo jiidato uunbaa ku soo aadi doona. hadhowna waxaa dhici doonta in labadiinnuba aad runtii iskala soo horbaxdaan, taasuna markaa ay abuurto caqabad aad labadiinnuba isku fahmi weydaan. qofku ma duqoobin, da'na ma gaarin, ilaa ay shallayta degto booskii riyooyinkiisa iyo hammigii sare ee uu lahaa. waxaan fiidiyogan kuugu soo gabagabaynayaa kelmad mar walba naftayda aan ku idhaahdo oo ah qalbigaygu nasiib badana. waa marka koobaade waa la gubay oo wax kululeeya waan soo arkay. waa marka labaade waa la ikhiyaanay markaan aaminay kadib. waa marka saddexaade waa la jebiyey markaan qof u dhiibay oo aan filayay inuu daryeelayo. waa marka afaraade waa lay dhaawacay markii aan dareemayey inaan ammaan ku suganahay. waa ilaahay subxaanahu wa tacaala cajaa'ibtiiseese weli wuu shaqaynayaa. rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu igu kaalmeeyey inuu qalbigaygu maalinba maalinta ka dambaysa horay u sii socdo, adkaysi lahaado, casharna ka barto dhib kasta oo soo gaara. dadka dunida ku noolina waxa ay ku kala duwan yihiin oo ay ku kala tagsan yihiin waa sida ay u wajahaan caqabad kastaa marka ay ku timaado. allah kuma mooga, wuu kuu jeedaa oo wuu ku fiirinayaa, wuu ku maqlayaa, wuu ku arkaa. wuxuu fiirinayaa bal sida aad uga falcelisid caqabad kastoo noloshu ay kuu soo bandhigto.